Bismillaahirrahmaanirrahiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa Fagaare Production ku soo dhawaada wararkeena qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxa kamida dawladda federaalka Soomaaliya oo dalka ka ciirisay ku xigeenkii erigeega midowga Afrika iyo 7 maalmood oo loo qabtay inuu dalka kaga baxo Ra'iisul Wasaare Roble oo maanta tababar u soo xiray ciidamo fara badan oo ka tirsan dawladda isagoo sidoo kale sheegay in kaliya uu xilka wareejinayo marka ay doorashada dhacdo wararkeena kalena waxa kamida gudiga doorashooyinka heer federaal oo sheegay in doorashada golaha shacabka ay ka bilaaban doonto maamulada dalka waxaad kala wararkeena ku daaban doontaan wararkii ugu dambeeyay weerarka ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Ethiopia iyo xaalad adag oo ka jirta dalkaasi qodobadaasi iyo wixii kale aan ugu soo kordhay ayaad ku daaban doontaan wararkeena waa 4 November sanadka 2022 hadaan nagu cusub tahay subscribe sar YouTube keenna kadibna furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco muuqaal kasta oo aan halkan soo dhigno hadaad aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noo gureebto waan kaaga mahadcelinayaa u diyaar garowba daawashada wararkaasi oo faahfaahsan marka kulanti wanaagsan waxaan ku bilaabayaa wararkeena dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka ciirisay ku xigeenka erigeega gaarka ah ee midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya Simon Mulongo sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa qoraalka oo ay u dirtay gudiga midowga Afrika ku wargelisay in Simon Mulongo uu dalka uga baxo muddo 7 maalmood gudahooda ah kadib markii laga dhigay persona non grata qof aan dalka laga rabin qoraalka ayaa lagu yiri wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee jamhuuriyadda federaalka waxay bogaadin u soo jeedinaysa gudiga midowga Afrika waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan gudiga in shakhsiga hoos ku qoran laga dhigay persona non grata waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda qoraalka ayaa intaas ku daray in Mulongo uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsaneyn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya dawladda Soomaaliya ma aysan shaacin waxa ay yihiin dhaqdhaqaaqyada uu ku lug yeeshay Mulongo dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku sheegay in dawladda federaalka ay la xisaabtami doonto shaqaalaha AMISOM gaar ahaan kuwa haya xilalka hoggaanka baahinta wararkeena ayaan ku guuda jirnaa Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xirayo gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliyeed taasi oo ka dhacday dugsiga tababarada booliska ee General Kaahiye munaasabadda ayaa waxa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Cabdi Xasan Maxamed Xijaar wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamed Maxamed Umar Filish iyo masuuliyiin kale Ra'iisul Wasaaraha oo khudbad ka jeediyay munaasabada ayaa u mahadceliyay cid kasta oo kaalin ka geysatay ciidamada wuxuuna kula dardaarmay inay bulshada Soomaaliyeed ugu adeegaan waxyaabihii la soo baray dhinaca kale Ra'iisul Wasaare Roble ayaa darajooyin u xiray saraakiil tababar Leyli Sarkaal ku soo qaatay dalka Masar kuwaasi oo la filayo inay ka qayb qaataan howlgalada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka dawladda federaalka ayaa 4 sano ee la soo dhaafay waxa ay tababaraysay ciidamo fara badan balse aysan weli ku guuleysan inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay maamulaan dhinaca kale Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray madaxda maamul goboleedyada inay dardargeliyaan doorashada baarlamaanka golaha shacabka si buu yiri hawsha u soo gabagabowdo oo dalkana madaxweyne cusub u yeesho waxaa lagu wadaa in si isku mid ah magaalooyinka maamul goboleedyada maalmaha soo socda ay uga bilowdaan doorashada golaha shacabka oo xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ay hardan adag u geli doonaan wararka doorashada intaan ka bixin gudiga doorashooyinka heer federaal ee dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabeen qorshihii lagu dardargelin lahaa hanaanka doorashooyinka dalka gudoomiyaha gudiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in todobaadyada inagu soo aadan doorashada golaha shacabka ay si rasmi ah u bilaaban doonto dawlad goboleedyada dalka ayuu sheegay in ay maanta bilaabeen in loo diro agabka doorashooyinka oo dhameystiran deegaanada loo qorsheeyay in ay doorashooyinku ka dhacaan
gudoomiyaha ayaa xusay in sidoo kale doorashada gobolada Waqooyi ay si rasmi ah u bilaabatay lana doortay laba kursi inta dhimana la dooran doono inta bishan ka dhiman. Wali wararkeena ayaa daawanaysan dowladda Kenya ayaa sheegtay in muran xuduudeed cusub oo dhanka dhulka ah uu kala dhaxeeyo Soomaaliya waxayna ku hanjabtay in hadii wada hadal lagu dhameeyn aysan ogolaan doonin in dhulkeeda qayb ka mid ah lagu daro Soomaaliya sida ay hadalka u dhigtay. Taliyaha ciidamada militariga Kenya General Robert Koboji ayaa sheegay in Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhaxeeyo xuduud wadaag ah isla markaana loo baahan yahay in si wada jir ah xal loogu helo muranka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Kenya waa daris waxa loo baahan yahay in aan ku heshiino in aan ku wada noolaano si wada jir ah sababtoo ah rumee ama harumaysan caruurta Soomaaliyeed waxay aadaan iskuulada Mandera oo ay daryeel caafimaad ka helaan ayuu yiri Koboji. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya ay ka hortegi doonto waxa uu ku sheegay qataraha ku soo wajahan kuwaasi oo uga imaanaya waxyaabaha laga faafinayo iyo macluumaadka baraha bulshada sida uu sheegay hadii uu fashilmo wada hadalku ciidamada difaaca Kenya waxay xaqiijin doonaan in taako ka mid ah dhulka Kenya aan loo ogolaan doonin in lagu daro Soomaaliya ayuu yiri General Robert Koboji. Hadalkan wuxuu imaanayaa xilli ay dowladda Kenya si weyn uga carootay kiiskii dacwada badda ee maxkamadda ICJ ee go'aanka ka gaartay kaasi oo inta badan dhul badeedka loo xukumiyay markaasi Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya weli kama hadal muranka ay sheegtay Kenya, hase yeeshee waxa horay u jirtay in Kenya ay dhul ka mid ah Soomaaliya soo gashay oo ay isku dayday inay derbi ka dhisto. Wasaaradda Badroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhawaan golaha wasiirada ay horgeyn doonto xeerka maamulka ganacsiga badroolka dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaashi Carabi ayaa sheegay in shidaalka hadda laga isticmaalo dalka ay maamulaan ganacsato balse xilligii dowladdii hore shidaalka laga maamuli jiray wakaaladda badroolka sidaasna uu ku qaybin jiray. Waxa uu hadalkiisa intaas ku daray in xilligan shidaalka Soomaaliya yaala uu qiimo koror ku dhacay taasina ay sabab u tahay qiimaha doolarka ee kacay iyo dalalka laga keeno oo uu aad qaali uga noqday. Ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xaashi Carabi ayaa sheegay inay sameeyeen xeerka nidaamka shidaalka lagu isticmaalo sida shatiga shirkadaha ka ganacsanaya hubinta shidaalka noocyadiisa kala duwan isla markaana xeerkaasi dhammaan ay gaarsiyeen ganacsatada shidaalka noocyadiisa kala duwan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkiisan ay la soo dhaafay waday qorsho shirkado ay dalka uga soo saaraan shidaal si dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan kuwa hela shidaal qiimo jaban oo bulshada ay ka helaan. Qaybii ugu dambeeyay ee wararkeena ayaan soo gaarnay xaaladda Itoobiya hadaan eegno dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu weecinayo weerar lagu qaado caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa ayaa maanta xoogeystay kadib markii ciidamada Tigreega ay todobaadkan u siiqeen dhanka caasimadda. Ereygeega gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika Jeffrey Feltman ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa si uu u cadaadiyo in la hakiyo howlgalada military loona bilaabo wada hadal xabad joojin ah. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku baaqay kulan ay hoggaamiyasha bariga Afrika isugu yimaadaan 16 November si looga wada hadlo dagaalka dowladda Ethiopia iyo kooxda Tigreega ee TPLF. Sidoo kale urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay xabad joojin degdeg ah wuxuuna dhinacyadu ku booriyay inay muujiyaan isxakameyn. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa isna sheegay inuu la hadlay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed una yaboohay taageerada xafiiskiisa si loo abuuro jabi wada hadal loona qaboojiyo xaaladda. Dhinaca kale, safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa ayaa shalay ogolaatay inay qaar ka mid ah shaqaalaha iyo qoysaskooda ka bixi karaan magaalada sabab la xiriira colaadda. Washington ayaa arbacadii sheegtay inay si xoogan markaasi uga walaacsan tahay xaaladda waxayna ku baaqday in la hakiyo howlgalada military. Dowladda Abiy ayaa talaadadii waxay xaalad degdeg ah gelisay dalka kadib markii Tigreega ay ku hanjabeen inay qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa. Caasimadda Addis Ababa ee Itoobiya ayaa waxaa lagu qabsan karaa bil gudahooda hadiiba aanay ahayn todobaadyo, waxaa sidaasi sheegay kooxda ormada ee xulafada la sameysatay ee kooxda Tigreega. TPLF iyo kooxda ormada ayaa sheegtay in maalmihii tagay qabsadeen dhul badan ka gadaal dagaal xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya.
waanagaynta warkii aad ka daawanayseen fagaare production aad ku maasantihiin daawashada iyo socodka wararkeena inta ku kulmeeyno wararkeena soo socda waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.